بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan. halkani waa galbeed t v ood naga daawanaysaan bartayada facebooka ee galbeed t v. waa barnaamijyadani wacyigelinta arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda, sinaanta iyo cadaaladda ayaan usoo gudbin jirnay ummadda soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiinba. maanta waxaan ka hadli doonaa qodob muhiim u ah shacabka reer Awdal State Movement meel ay ku nool yihiinba. qodobka aan ka hadlaya waxa weeye midnimada shacabka reer Awdal State Movement waa lagama maarmaan. cid kasta oo ka shaqaynaysa danaha ummadani waxay u baahan tahay inay ka qayb qaadato, ka mid noqoto, waqti geliso, maxaan ku maal geliso, maskax geliso, xoog ay geliso midnimada shacabka reer Awdal State Movement sidii ay u noqon lahaayeen uriyar diirkeed. waxaan la soconay maalmihii u dambeeyey waftigii ku sugnaa dowladda maxaan ku dhahaa maamulka goboleedka Awdal State Movement oo hogaamiye ka yahay Dr. Cali Baxar iyo maxaan ku dhahdaa Xamed Maasheeye iyo muxuu ahaayey Professor Nageye intuba inay joogeen magaalada Muqdisho, kulan dhex marayna ay ku midoobeen inay ummadan loogu shaqeeyo si wada jira. wadajirkaas ood aragteen in badan in sawirkani uu yahay sawir in badan miidiyaha soo galay, meelo badanna aad ku aragteen. xaflado fara badan baa ka dhacay, howlo badan baa laga galay, wanaag badan baa kasoo baxay. wixii kasoo baxay wuxuu noqday in ummadda reer Awdal ay dhinac u wada socoto, kabacdina loo gudbo tallaabada xigta ee la rabo in maamulkani uu kusii hana qaado. waxaan la soconaa in maamulkan lagu soo yeegleelay magaalada Ottawa ee xarunta dalka Canada. maamulkan waxaa lagu dhawaaqay 3 November baa lagu dhawaaqay 2023 magaalada Ottawa ayaa lagaga dhawaaqay. haddaan dib ugu laabto taariikhdii uu soo maray, waxaan ku dhawaaqitaankaasi iyo midnimadaasi halkaa ka timiday ee shacabka reer Awdal ay ku gaadheen. waxaa la go-aamiyey in aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo dhalinyaradii iyo qurbajoogtii iyo qolqojoogta oo iyaguna kaga qayb qaadanaya habka mataqaanaa fogaan aragu muddo dheer laga soo shaqaynayey sidii hawshaasi loo yegleeli lahaa, maadaama ay xaalado siyaasadeed kusoo kordheen gobolkii Awdal. taasi waxay keentay in odayaashii, siyaasiyiintii iyo haldoorkii iyo dhalinyaradiiba ay kulamadaasi ay ka qayb galaan. muddana laga shaqaynayey, lala kulmay cid kastaba. Professor Maasheeye waa lala kulmay, Professor Nageye 5 jeer baa lala kulmay. cid aan lala kulmin ma jirto. waxaa lagala hadlayay midnimada ummadan inay tahay lagama maarmaan. qof quraati wax ma samayn karo, far quraatina fool ma dhaqdo. Soomaaliya far quri fool ma dhaqdo. qof kelii wax ma samayn karo, qof kelidii wax ma samayn karo. kabacdi Xamed Maasheeye waa ka gaabsaday arrintaasi, Professor Nageye waa ka gaabsaday arrintaas. maxaan ku dhahaa intii kasoo qayb gashay baa maamul samaysay oo matasho ummadda Gadabursi, si ummadan Gadabursi tacadigan iyo dhibaatadan iyo waxaan ku dul socda 33 sano dul fadhiyey dhinaca looga riixo. taasi waa ta keentay in la doorto hogaamiye Cali Baxar, ku-xigeen maxaan ku dhahdaa Maxamed Cabdullaahi Obsiye, gudoomiyaha golaha dhexe Maxamed Jibriil. taasi waxay keentay markaasi in hogaanku markaasi uu qaado tallaabooyin cadcad oo arrimahan lagu dardagelinayo oo ummadani dhibaatada maxaan ku dhahdaa ku habsatay looga dul qaado. tallaabooyinka waxaa ka mid ahaa tegitaankii safarkii ay ku tageen dalka Ethiopia. dad fara badan baa waxay u arkeen wax carqalad bay u arkeen. Ethiopia la tegay. Ethiopia maxaa loo tegay? waxaa loo tegay Ethiopia in wax lala qabsado, deegaankeena in wax lagula qabsado. maysan ahayn bad la iibinayo, maysan ahayn dhul la iibinayo, maysan ahayn wax kale. waxaa Ethiopia lala gelayay heshiis odhanaya yariga la reehada هذا waxaa iga ama taban soo dhex galay
waxaa markaa laga hadlayay danta ummadda reer awdal xaggay ku jirtaa iyadoo ka mid a ummadda soomaaliyeed iyagoo ka mid a maxaan ku rahdaa shacabka reer awdal tashanaya go-aan leh xaggay danta reer awdal ku jirtaa danta reer awdal waxaa la isla gartay inaana ku jirin hargeysa waxaa la isla gartay inaan cid kale aana ku jirin waxaa la isla gartay danta reer awdal inay u baahan yihiin dekadahoogan ay ka faa'iidaystaan oo 120 milyan Ethiopia lagu sheegayo numberkan Ethiopia lagu sheegayo ee jaarkeena ee land lockerka inaan ka faa'iidaysano inaan wax ka iibino dhulkeenu uu noqdo dhul wax laga iibiyo sida maxaan ku rahdaayay maxaan ku rahdaa Tanzania ay Kenya wax uga iibiso Uganda saas la rabay Djibouti Ethiopia wax uga iibiso inaynu inaguna deegaankeena maadaama xeeb intaan dheer leenahay inaynu ka faa'iideyno ummadda reer awdal ay ka faa'iideysato khayraadkeega oo dhul ahaaneed strategic balanka maxaan ku meesha ay degan tahay locationkeeda inay ka faa'iideysato ayuu qorsho ahaa muusan ahayn Ethiopia dhul la siinaya muusan ahayn Ethiopia base la siinaya muusan ahayn Ethiopia dekada la siinaya maysan ahayn marna maysan ahayn beenta iyo propaganda la akhriyo ee meelaha lagu qorayna waxaan leenahay ka waantooba ummadda taasi waa taas marka qorsho saasuu ahaa hawshii markay socon weyday markuu Muuse ogaaday nin waalan baa waxa la yidhi war guriga hagub waa xasuusiseenba Muuse waxa la xasuusiyey maadaama uu yidhi 30 sanadood dekada maxaan ku dhaha berbera wax kale oo la dhisi karaa ma jirto maxaa samaysaa reer awdal soo may samaynin inay yadaan waan ka baxaynaa maamulaantii waan ka baxaynaa soo go-aankaa may qaadan soo maamulkani maamulkaa shaqaynaya maaha soo maamulka adduunyada la hadlaya maaha soo maamulka caalamka oo bandhigay maaha baahiyaha reer awdal qabaan iyo waxa adduunyadu ay qabto in mataqaanaaye fursad laga faa'iidaysto oo dadka dhulka looga faa'iideeyo deegaanka looga faa'iideeyo oo meesha locationka strategic locationka deganahay inaynu Ethiopia wax ka iibino oo sida Djibouti uga iibino san uga iibino halkaa markay maraso Muuse wuxuu ku baraarugay wuxuu yidhi maadaama ay saa tahay offerka idin siiyeen maxay tahay reer awdal state movement offerka idin siiyeen Ethiopia ay bali sheega markaasaa lagu yidhi waxay yidhaahdeen waxaan kala qoranaya heshiis noocaasa inaan dekada isticmaalaan taasi markaa waxay keentay markaasi in Muuse noqoto ninkii la yidhi ninkii waalnaa la yidhi reerka ha gubi ninkii la yidhi ayay noqotay ninkii Muuse u noqotay halkaa markay maraso Muuse markaa wuxuu yidhi offerkaygu aniga waxa weeyaan anasiinaya maanta offerka anasiinaya waxa weeye inaan idin siiyo dhammaan deegaankoo dhan idinku wareejiyo deegaankaba inaan idinku wareejiyo oon idinku wareejiyo ayaan ka dhigayaa buuri wata keentay in Muuse uu la saxeexdo MOU-ga uu la saxeexdo maamulkaas ta keentay weey marka dadka qaar baa waxay ka dhigayaan inay awdal state movement la gashay heshiisa dhulka inay bixiso oo la leeyahay boqor wax ka mid ahaa buur madow oo propaganda iyo been ka akhriyay lahaa offerka anaga siinay ee awdal state baa siisay annaguna ma taqaana maanta maxaa lagu diidayaa waxba kama jiraan awdal state offerka ay siisay wuxuu ahaa inay dekadaasi wax kala degaan waxna ka iibsadaan Soomaaliya waxaan ku dhahay awdal gobolkoogana u madax banaanaadaan gobolkana ay ka xoreystaan goofanaha ku naaxay Muuse bixiyo xirtiisan iyo horgalayaashani reer awdal la fadhiya taasi markaa maxay keentay halkaa markay maraso waxay keentay inuu Muuse offerkaa sameeyo la saxeexo dealkii la saxeexo maxaa u yaala markaa reer awdal state movement markaa maxaa u yaala wax u yaala ma jirto deegaankoogii in la iibsho oo la xaraasho ayay noqotay xamar bay ka degeen waa la soo dhaweeyey si fiican baa loo soo dhaweeyey hawl fiican bay ka qabteen ummaddii waa isku keeneen dowladdii waa la fadhiisteen maamulkii waa la fadhiisteen waxaa yimiday mahasheeye waxaa yimiday muxuu ahaay ninka la yidhahdo nageeye waa loo yeeray waa lala fadhiistay waa idinka arkaya midnimaa ka dhalatay midnimadu waxay waxtar u tahay shacabka reer awdal bay waxtar u tahay oo ma aha cid kale waxuma aha reer awdal bay u tahay midnimada reer awdal baa horta ka horeysa wax walba maadaamay midnimada reer awdal tahay nooca muqadas tahay dadka reer awdal waxaa laga rabaa inay ogaadaan midnimadoodu horta inay tahay lama taabtaan cid kale ay wax isku yihiin ma jirto marka reer awdal meesha ay marayaan reer awdal midnimada waa inay number 1 first priority ka dhigaan marka labaad baa loo gudbi karaa cid kale midnimada reer awdal waa midnimo Soomaaliyeed weey reer awdal cid kuma dulmayaan dhulka deegaankooga cid ay ku dulmayaan maanta ma jirto midnimada reer awdal baa wax walba la ka horeysa waxaad arkaysaa markaa maanta soo baxay waad arkaysaa in hogaamiyaashaasi mataqaanaa
negeeye iyo muxuu ahaye cali muxuu ahaa ninka la yihahdo maasheeye ay ka hadleen oy sheegeen inay maamulka iyo gargaara yihiin oy heshiis la galeen oy layidhi hala baabiyo wixii jiray waan baa dhulkaan dhiganaa awdal statena ma aaminsanin awdal kalena ma aaminsanin annagoo mida beelaha ciise ayaanu wax wada samaysananaa bay marayaan taasina mid loo fadhiya maaha maanta reer awdal maamul bay leeyihiin maamulka ay leeyihiin baa ka turjumaya shacabka reer awdal iyo gobolka awdal taasi markay dhammaato waxaa loo gudbayaa istabka labaad in dadka degan gobolka la degan reer awdal la degan in lala hadlo o lala fadhiisto alreadyna waa lala fadhiistay hogaamiye cali baxar waa la fadhiistay waa la kulmay waa la hadlay waxbay isku ogyihiin laakiin in la yidhaahdo wixii aan wadnayba oo la baabiinayaa dhulkaa la dhigayaa absolutely taasi wax u cuntama reer awdal maaha reer awdal wax u cuntama maaha in la baabiyo wixii jiray oo la yidhahdo kow laga soo bilaabaya maanta taasi waxaan leeyahay waa horgalayaal cusub wey 1991kii cabdiraxmaan cali faarax baa horgalo ka ahaa gobolka awdal maantana hadday negeeye iyo maasheeya ka noqonayaan horgalo ka noqonayaan reer awdal cid u daba fadhiisan maayaan maamulkooga cid u daba fadhiisan maayaan baan leeyahay anigu maanta shacabka reer awdal waxaan sheegayaa waa inaad ogaataan ku baraarugsanaataan kana hadashaan kana mataqaanaa mid noqotaan halganka iyo himilada lagu xaqiijinayo degaanka awdal state movement ma aha inuu gorgortan galo degaanka reer awdal ma aha inay cidi horgalo ka noqoto ma aha inay cidi dabadhilf ka noqoto ma aha in danta reer awdal laga hormariyo danta dad kale jabuuti ma xukunto dalka gobolka awdal kuma yaallo jabuuti kuma yaallo meel kalena kuma yaallo soomaaliya ku yaallaa soomaaliyana dadka degan baa ka talinaya dadka gobolka degan baa ka talinaya cid kale kama talinayso taa dadku ha ogaadaan shacabka reer awdal waa inay ogaadaan horgalaha iyo ninka dantooda wadaba inay kala gartaan hadday kala garan waayaan oy maanta haddana sidii 1991kii horgale kale usoo horgalo gobolka loo qabsado gobolka in la qabsadaa soo socota gobolka in la qabsadaa soo socota arki doontaan haddaad saa kusii jirtaan weli laakiin haddaad iska garataan ood meel uga soo wada jeesataan danta gobolka ay leedahay meel uga soo wada jeesataan ummadda kalena aad kula dhaqataan si wanaagsan ula dhaqataan oo soo dhaweysaan taasi waa ta loo baahan yahay wey laakiin horgalaan ka noqonayaa cid baan soo kaxaysanayaa gobolkaa la qabanayaa saasaa la samaynayaa no absolutely that's no way wax la qaadan karana maaha waa unacceptable way marka waxaan leeyahay nimankaasi maasheeye iyo ninkada negeeye waxaan leeyahay dadkiina dhinac ka raaca ummadiina ka mid noqda xildhibaanada reer awdal ee dowladda federaalk ee soomaliya waxaan leeyahay war xildhibaane ummaddan idinkaa waa idinkaa dalkan iyo dadkanba oo xildhibaan u ah idinkaa dowladda federaalka ugu jira waad aragteen waxa meesha ka socda waad fahanteen waxa meesha ku jira runtana waad garanaysaan waanaad arkaysaan laakiin inaas indhatirtaan ma aha ummaddani hoggaan bay leedahay hoggaanka aad taabateen eed maanta gacanta u haysaan eed mataqaanaa aad ayeysan tihiin waa in lagu daba faylo reer awdal cid kasta oo reer awdal waa inay hoggaankaa qaybta ka qaadanayso meeshay ka gelayso ay ka gasho laakiin la baabiyo lala soo fadhiisto waxa la baabiyo kow ha laga soo bilaabo no socon mayso waxaasi ninka qaldan waa in runta loo sheego negeeye waan u sheeganaa waxaan leenahay adeer ummadda ka mid noqo hoggaanka ka mid noqo maasheeye hoggaanka ka mid noqo laakiin inaad cid kale soo adeegsato tidhaha cid kalean anigu hoggaan la gelayaa oo halkan aan ka baxayaa no taasi reer awdal uma fadhiyaan maanta uma fadhiyaan 1991kiina markaa dib ugu noqono mari dagaal la hadago inaan noqono mataqaana marka horgalo kale ina qabsado oo cid kale nagu qabsato oo deegaan kale nagu qabsado oo sidaa maanta socotaa gobolka loo qabsado socon maysaan leeyahay anigu waanan arkayaa taasaan arkayaa inay ma soo socoto haddii ay dadka reer awdal ogolaadaan wey waa haddii shacabka reer awdal ogolaadaan waa haddii shacabka reer awdal ogolaadaan ee jabuuti qabsato mar kale shalay hargeysa qabsatay oo horgalo loo ahaa maantana jabuuti horgalo u noqonaynaa socon mayso marka waxaan leeyahay jabuuti waa jabuuti waddadaa walaalanahay halkoogaasay ku sharfan yihiin laakiin gobolka awdal horaan uga hadlay cidda loo daba fadhiisanaya waa shacabka reer awdal wey dadka degan wey degaanka u dhashay baa yaa loo daba fadhiisanaya laakiin nin reer jabuutiya loo daba fadhiisan maayo ismaaciil margile loo daba fadhiisan maayo
cidka loo daba fadhiisanaya waa dadka gobolka degan ama ciise ahaadaan ama gadabuursi ahaan dadkaasaa ka talin karaya laakiin cid kale oon u dhalan deegaanka ayaa jabuuti ka soo adeegsanaya oo gobolkaa laga talinaya oo gobolkaasan lagu qabanaya no socon maysaan leeyahay xildhibaanada wadana waxaan leeyahay xildhibaanada waxaa dabada ka riixayna waxaan leeyahay dib u fadhiista xildhibaanadiina ka mid noqda danta gadabursigu meeshay ku jirto ayaad raacaysaan danta shacabku meeshay ku jirto inaad raacdaan baa ku qasbanteedi kuna waad ku gowracantihiin taasaan leeyahay marka waxaan leeyahay anigu oon soo jeedinayaa shacabka midnimada aad sheegteen madaxda halkaa joogta u sheegtay ummadda ee looga fadhiyo waa taa weye midnima looga fadhiyaa laakiin loogama fadhiyo iska daba hadal looma fadhiyo iska maxaan ku hadalla looma fadhiyo waxaa loo fadhiyaa in tallaabada la wada qaado danta ummaddu xaggay ku jirtaa gobolka awdal oo xora oo calankiisa lay ku jirtaa calankaa la baabinayaa haye maamulkaa la baabinayaa laba maxaan ku rahdaa systemka o dhan baa mesha laga saaraya saddex wax cusub baan bilaabaynaa maanta no absolutely waxaasi wax shaqaynaya maaha ninka waxaa ku fikirayo gudcur baad gudaysaa gudcur baad gudaysaa gudcur hadda gudcur caddo ma jirto gudcur baad gudaysaa baa le markaa waxaan leeyahay anigu oan u digayaa cid kasta oo ka shaqaynaysa oo maxaan ku rahdaa hagardaamada iyo hadimada shacabka reer awdal iyo dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal state oo maanta iftiin usoo baxay ummadda reer awdal in la hagardaameeyo la hagardaaciyo laga daba hadlo laga daba qayliyo laga daba mataqaana shaqeeyo rag badan baan arkaa oo hadal kasta oo kasoo baxa awdal state movement soo koban gareeya wax ka sheega hadda ka muuse biixi waxba kama sheega ninkaasi ninka waxaa ka koban garaynaya ee raadinaya ee cillad raadinaya muuse biixi oo shalay lahaa haddaan loo aarin miyaa loo ooyin haddaan loo aarin miyaa loo ooyin shalay xabaal ka dul lahaa hadalkiisa xataa ma koban gareeyo waxba kama sheego wuu dhegaystaa weliba hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal statena kii hadlaba waxbuu kasoo hoos qoraa wuu soo koban gareeyaa raggaasi waa raggaan garanayo wey way soo koban gareeyaan waxbay kusoo qoraan cillad iyo eed bay u sameeyaan nin ujeeddo kaalihi kuu sameeye kun iimood buu gabay ahaa nin ujeeddo kaalihi kuu sameeye kun iimood yacni hadal hogaamiyaasha ku hadlaan baa maalin walba waxaa laga soo sameeyaa oo laga koban gareeyaa oo lagaga hadlaa maxaan ku raha meelahan garanayo oo la yidhahdaa waxaabay sameeyeen waxaabay sameeyeen waxaasabay sameeyeen ninka cashuurteennii dhubalkeennii degaankeennii iibiyey xaraashay duhur cad iibiyeyna waxa lagu leeyahay wax kaa lagu qoraya waa la dhegaysanayaa waa lagama hadlayo waxaan maqli jiroon ilaahow nin weyn nin weyn igu soo daa wax noocaasa ayaa jirtay waxaan leeyahay haddaad garasho aadu garanaysaan hogaamiyaashiina adu mataqaanaa adu eema ugu samaynaysaan waa ceeb ba idin tahay idinka laakiin waxay ahayd inaad difaacdaan bay ahayd inaad horgashaan bay ahayd inaad mataqana barbar gashaan bay ahayd inaad mataqaanaa meel kala hadashaan bay ahayd alo asalaamu calaykum alaykum salaam live baan si soosa ugu jiraa khadka haddaad ka hadli karayso wax ku darsanayso waxaan ka hadlayay midnimada shacabka reer awdal inay tahay muqadas inaan gobolka awdal cid kale aan loo daba fadhiisanaynin dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal state s m looga dambaynayo maamulkeeda iyo maxaan ku dhahay hagaajinta maamul wanaaga gobolka awdal laakiin aan jabuutina looga daba fadhiisanayn hargeysana looga daba fadhiisanayn markaa maxaad ka oranaysa adigo haaniyo aad baad mahadsan tahay galbeed t v waan kaaga mahad celinayaa barnaamijkana waxaan filayaa inaan si toosa ugu jiro waxaad og tahay inaan maaris september 3 dalka canada gaar ahaan magaala madaxda ottawa lagu aasaasay ugaaska ululamriguna kow ka ahaa uu diyaar u ahaa asm awdal state movement waxaad og tahay markay dhaqdhaqaaq fiican iyo wax badan ay soo bandhigeen in dadka qaar dhabarka laga dhirbaaxay oo lagu yidhi ku cidhiidhiya ama jabuuti ha wadato ama nimankaa slm dube ha wataan waxaad og tahay nin dhageeye la idhaayo guri la dhex fadhiyay baasha iyo nin la idhaa maaseeye oo labadoodiba isagoo labadiyo caayi jiray oo ama aflagaadan jiray madaxweynaha ummadda
ummadda soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud damuljidiid waa sidan odhan jiray maantana xamar ku sugan yahay waa la kala gobsan yahay waxaan filayaa waxaan ummadda soomaaliyeed iyo madaxweynaha ummadda soomaaliyeed iyo xildhibaanada gobolka awda lagu matelo iyo ummadda soomaaliyeed oo dhan baan u sheegaynaa ASM movement Bawden State movement waa nimanka kaliya ee daacadda ka ah ee maalin walba la ajaafaynayo waxa lala daba socdaa adarkaso oo niman badan ay dabarka taabanayaan marka waxaan u sheegaynaa inaan laga waantoobo ninkii aan ka waantoobina banisa rag baa noogu jira oo Bawden State movement waxaan u sheegayaa nimankaasi xamar lama joogis bay iga baahan tahay anigu run baa sheegayaa waxba la iskuma qariyo waxa weeye raawdal runta iskuma sheegaan waxaan u sheegaynaa niman Bawden State movement oo aanay dad kaleba loo adeegsan baan kuwa anagu u adeegsanayna haddii ay ka waantoobi waayaan inay gadabuursaalka ay dhigaan oo ay darada shisheeye ay maxay ahayd u hanqaltaagayaan waxaanu daacad ka ahayn oo nagu garab taagnayn oo maalkayaga iyo waktigayaga aan u hurnay waa Bawden State movement waxaan ka codsanayaa labadaa nin waa nin dadkiina iyo talkiina la dareen noqda anagu tolnimada ma diidanin waxqabad ma diidanin inaad ka mid noqotaan ma diidanin inaad sawiraay ummadda ay tuseen oo waxaad ogeyd ay lahaayeen waxaanu daacad ka nahay inaan Bawden State movement daba istaagno waxaana lagu yidhi wasiirka amniga iyo dowladdu sida xaqa aanu ognahay si dhiibli aanu ognahay waxa ay ku tiri war habadhaynu ogolaane madaxweynahan hayni ogolaane labadiina nina kala socdo adla iyo shicibna aan wadan bal yaad maamushaan yaad madaxweyne u tihiin gobolkiiniba uma madax banaanidin ninbaada lafti nagaa inaga xidhay oo ina iibiyey bal waaye habanayna aamine maxaad wadataan waxaad ogtihiin cumarow arrinta noocaasa markaa nimankan cidna waxba uma soo wadaan waa tuug weeyaan waa tuug weeyi nimankaa waa loo dhega nuglaadaan le please waanad mahadsan tahay ummadda soomaaliyeedna waan salaamayaa madaxweynaha ummadda soomaaliyeedna nooluma le aad iyo aad waa mahadsan tahay ku jirta gobolka awda lamanu kaga mahadnaqaynaa madaxweyne ummadda soomaaliyeedba golaha sare iyo golaha dhexba waad mahadsantihin aad iyo aad kaas waxau ahaa barma oo jooga dalka Canada oo khadka telefoonka kasoo galay waxaan leenahay ummadda reer awdal midnimo u baahan tahay uma baahna wax kale uma baahna midnimaduna waa muqadas yaan been laysku sheegin yaan laysku sheegin muuse biixi baa shalay inagu qabsaday inaa waclay maantana haddaad leedihiin nageeye iyo maasheeya yaa Djibouti nagu qabsanaysaa ogolaan mayno waa sugnahay maamulka deegaanka beesha ciise iyo hogaamiye cali baxar waa kulmeen waad ogeedeen inay kulmeen waxbay isku ogyihiin maanari way wada hadleen way wada fadhiisteen nimankana waxaan leeyahay war midnimada dalka tolkaa ka horeysa horta midnimada gobolka waxaa ka horeysa midnimada beesha horta ka horeysa maamulka midnimadiisa horta wax walba ka horeysa taa horta haynu isku raacno taa markaynu helno ayaynu tallaabo kala qaadi karnaa oo cid kala gudbi karnaa marka waxaan leeyahay maanta usoo galay kilaata inaan idhaahdo ummadani midnimo u baahan tahay midnimaduna waxay ka bilaabantaa qoys bay ka bilaabantaa saasay u soconaysaa ilaa la gaaro halka ugu sarreysa la gaaro marka shacabka reer awdal ha u midoobaan ha ogaadaan ninka ajaafaynaya iyo ninka horumarkooda ka shaqaynaya waa inay ogaadaan weyi marka cidna kalagama hadlayo waxaan ka hadlanaa si shirkaa jira iday shalay ku qabteen xaamud maasheeye iyo nageeye qabteen waxaan leenahay shirkaasi loogama baahnayn halkaa in ka qabto loogama baahnayn shir loo baahnaaba ma ahayn horaa loo qabtay shirar horaad uga mid noqohaydeen horaad ugu jirteen waxa maanta shir gaar aad u qabataan ood waxaa u sheegtaan waa khilaaf cusub oo ummadda reer awdal horwa ummadda reer awdalna maamul bay leeyihiin maamulkoogana iyagaa ka mas-uula cid kale uga mas-uul noqon mayso intaa ha ogaadaan intaasaan maanta usoo galay taasi waa taas waxaan kaloo raacinayaa oon leeyahay shalayta waxaad arkayseen muuse biixi inuu ka hadlayay aaskii allah u naxariistee cabdinaasir yarkii lagu dilay magaalada muqdisho uu yidhi haddaan loo aarin miyaa loo ooyi kayrkiin wakaasi kayrkiin saasuu hadlayaa kayrkiin saasuu hadlayaa idinkuna waxaad ka sheekaynaysaan wax kale cid kaba kalaad raalli gelinaysaan cid kale baad raalli gelinaysaan muuse biixi
kamuu hadal inta hogaamiye inta maxaan ku dhaha dad uu dilay isu gacantiisa ku dilay midna umuu taxsiyadayn walaalkasa marxuumkaasina in caalankii la dul saaray maxaan ku dhaha xabaalaha ogeedin la dul saaray layidhi hero buu ahaa qaranka u dhintay kamiya qaranka u dhintay oon calan la saarin hadda isweydiiya hadda waa waxa weeyaan waa colaad cusub oo la rabo shacabka in laga iibso shacabka in la kala dhex dhigo shacabka muqdisho iyo waqooyi baa raba colaad cusub in la kala dhex dhigo calanka in la huwiyo kamiyaa dhintay oo waxaan ku dhaha macalin baa la huwiyey qadar baa ugu dambeeyey baan idhi qadar caynaashaha ugu dambeeye miyaa la huwiyey mar calanka miyaa sheegaysaa miyaa la huwiyey no miyaa la huwiyey maaskara baa loo sameeyey baadla ka fikira hadda baadla fikira why this one u noqday mataqaanaa marxuumkan u noqday hero u noqday isweydiiya bal hadda dadku waa ina fikiraan waa ina isweydiiyaan why waa in qofku isu idhaahdo maxaa jira marka waxaan leeyahay war nimankiina halkaa taagan waxaan leeyahay kayrkiin wakaasi haddaan loo aarin miyaa loo ooyi buu taagan yahay idinkuna cid kalaad raalli gelinaysaan ood ku raalli gelinaysaan waxaad idinku xaq u leedihiin waxaad xaq u leedihiin baad cid kale ku raalli gelinaysaan cid idinka yeeli mayso waxaasi marka waxaan leeyahay muuse waxaa wata shacabka reer awdalla maanta waa ku baraarugeen way arkeen danahoodana way ka fikirayaan arkasta islaan shalay ka hadla soo lahaaday reer yaroo buura ma ka soo hadla waxaasna waxay kutusaysaa inaana horgalayaasha reer awdal ayna dhiigba lahayn dhiigba xitaa male ma damqanayaan xitaa ma damqanayaan waxaas ma damqayaan waa ninkii yidhi xaar baan dhex fadhinaaye xaarkani haddii sidoo idinku urin annagu xaar baan dhex fadhina haddaan reer niman dhan aqoon-yahan oo mataqana dhalinyara waxay kuleeyihin xaar baan dhex fadhina xaarku nooma uraya laakiin waan la qabsanay xaarka ma xaar baa lala qabsadaa adduunyada waxaan leeyahay waxaa muuse ku hadlayo maanta dadkii maanta way arkeen way ku baraarugeen maanta ummaddu way arkaysaa dhalinta reer awdal waxaan leeyahay warad baraaruga muuse waad aragteen hogaankiinii oo maxaan ku dhaha awdal state movementina maanta wuxuu ku sugan yahay dalka maxaan ku dhahday maxaan ku dhaha muqdisho magaala madaxdiisa halkaasuu hogaankii ugu sarreeya joogaa hogaanku waxa uu diyaar u yahay dalkan in la xoreeyo dalkani inaan cadow soo geli karin cadow inaanu soo geli karin baad awdal state movement ka go-an dowladda federaalkuna waxa weeyaan hawshaasi waa la qaadatay gobolkeenii maanta ictiraaf buu maanta haystaa wax yar baa inooga dhiman ku dhawaaqitaankii in qalinka lagu duugo ka hadhay maanta qalinka in lagu duugo ayaa ka hadhay markaa muuse meeshan xukumaya mataqaanaa muuse uu idigu hanjabayo muuse meeshan mataqaanaa markuu maxaan ku dhaha booteynayo uu tago darawgiina igu tegayo oo ciidanka kaaraha usoo fuulayo idinku kaaraan isoo fuulaya maamulkaasu kaaraha u fuulaya waxaan idin leeyahay reer awdalow maanta caalam baad leedihiin ciid baad leedihiin caalankeenna ciiddeenna aan difaacano degaankeenna aan difaacano degaankeenna cid kale inay gacanta geliso oo timir xabaaltaa la noqoto no ummad kasta ilaahay meel buu dhigay ciddii u dhigay baa ka talinaysa cid kale kama talinayso reer awdalow cidaan reer awdal ahayn oo ka talinaysaa meeshaan ma jirto degaankaasi laakiin in cid kale ay gacanta soo geliso oo mataqaanaa timir xabaal taalla laga dhigo gobolka absolutely waxaan leenahay no ninka ogolna waxaan leenahay raaca baan leenahay reer awdalna shacabkuna way ogaadaan shacabkuna waa inay ogaadaan qofka maanta rabaa inuu ummaddan duleeyo oo lugaha qabto horaa lugaha loo hayay 3 sannadood reer awdal waxbay qabsan lahayn way dhaqaaqi lahayn meel bay qabtegi lahayn laakiin lugaha la qabtay lugaha ayaa saa loo hayay maantana qaar baa luga cusub bilaabaya no laga yeeli maayo cidda maanta lugaha qabata waxaan ku dhahdaa maamulka waxa weeyaan waxaan leenahay hawshu meel fiican bay maraysaa war ummadani maantay ka baxaysaa waxa maanta 3 sano ku jirtay maanta ayay shacabku diyaar u yihiin maanta ayay ummaddu u diyaar garowdee yaan la hagardaamayn baan leenahay yaan lugaha la qabanin baan leenahay yaan waxaan leenahay nin kasta oo isku dayaya inuu lugaha qabtana banaankaa la keeni doonaa tahawga taariikhdana qori doontaa taariikhda ayaa qori doonta qof kasta oo ummadani hagardaamo ku wada aad iyo aad baan idin salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu guuriyo gobonimo awdalo midaan rabnaa ummad midaan rabnaa ummad dawlad laan rabnaa calan laan rabnaa ummad soomaaliyeed ka midaan rabnaa soomaaliya ha noolaato hadday silic iyo dhib gaadho sareedaha hadday ku waarto soomaaliya soomaali baale baan leenahay aad iyo aad baan idin salaamayaa meela joogtaanba mar labaad mar saddexaad waxaan leeyahay
madaxda maamul goboleedka dariiqa maamul goboleedka Awdal State ASM Group sharaf iyo karaamo hawshiina wata ha socoto baashu waxaan u baahanahay oo baaqa u dirayana waxa weeyaan ummadda reer Awdal waxaan leeyahay arka waxna maqla oo hadla xaqa ku adima laakiin been ha ku adimina nin jeclaysi iska ilaaliya ummadani waxay u baahan tahay inay calankeeda iyo ciideeda difaacato gobol xora oo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed baa maanta loo qiray taas ummadda reer Awdal waa inay ku baraarugto waa inay halka ay joogto waa inay ka mataqaanaa ka taageerto nin walba halka joogto ka taageer waxa taageeri karayso waxa qaban kartana qabo laakiin ha ku mashquulin dhaqaaqa Awdal State movement qodbadahooga iyo hadaladooda iyo qoraaladooda ragga ku mashquulaya waxaan leeyahay ku mashquulina walaalahayo waa ku mashquula cid kale ku mashquula ama abiye ku mashquula iyo wuxuu ka wada gobolka ama muuse iyo wuxuu gobolka wada ku mashquula ama cadowga ummadda reer Awdal Ismaaciil Margaadada ku mashquula cidda ku mashquulasa ku mashquula laakiin madaxda dhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State ku mashquulina aad iyo aad baan salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar labaad intaan ku kulmi doono barnaamij kale kale waa aniga Cumar Ismaaciil Maxamed iyo bahda galbeed TV wada leh والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.